Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu maanta xariga ka jaray adeegga duulista hawada Soomaaliya taasi oo lagu sameeyay horumar ballaaran. Waxa goobta munaasabadda xarig jarka xaadir ku ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Firdowse Cismaan Cigaal iyo maareeyaha hay'adda duulista Rayidka Axmed Macallin iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Iyaga oona sidoo kale Ra'iisul Wasaaraha uga warbixisay wasiiradda ayaa waxay sheegtay heerka ay maanta وقدبتها هي أدمى مشاها وضد الكاء رئيس الوزارة حمزة عبد البر أو هذا الكجدي مناسبة حريق جركا أو كذا عضي حرنتها هي أدى دولس تريد كسومالية ضيا وحاء وكن نحن حصدي مهمة دا أي هركن ما أنت اللجاري ولا ضاي هر مرك الضلكة يجود هانا دي بوها وأنت عسري جاه إلى جسمية هودا سومالية رئيس الوزارة حمزة عبد البر يا سيد وكلا حسين هر مر أنت لجسمية هذه جها وضد الضلكة وكان يكبع دقالة أو كقيب قادنا يهر مرك يسكو في الناشر دقالة وقرن ka hiigsanayo waxa uuna u mahad celiyay ciid kasta oo gacan ka geysatay guusha maanta laga gaaray hagaajinta adeega duulista hawada dalka ayaa ekeyo vice president oo isbiin jeedinayay wuxuu soo qaantay halbeeg ah eray ah hadii wadan wax rabo oo rabitaan uu ku jiro skillskii ama in khibradii loo baahnaa dadkiisu ay leeyihiin wuu gaaraa tusaalena waxa idin ku filan wadanka soomaaliya roughly 20 million bay soo saartaa hay'adan hawada kaliya ee sanadkii waxaan rabnaa in aan laba jibaar ka dhigno sanadka soo socda hadii Ilaahay yiraahdo oo dakhligaas maanta ay hay'adan soo saarto uu laba jibaar noqdo ee ka badan hadii Ilaahay yiraahdo annagoo ma taqaana ka shaqeynayna qalabkii saxda ahaa inaan helno tababarkii loogu talagalay inaan helno maanta waa maalin kale oo runtii sumad gaar ah inoo leh hadaan nahay Soomaali sharaf weyn ayay wasiir runtii Soomaali u tahay aniga ay tahay adiga u tahay wasaaradda u tahay dhammaan inta Soomaaliyeed meel kasta joogaanba u tahay waa maalin muujinaysa Soomaaliya inay hor socoto waa maalin muujinaysa Soomaaliya inay rajo aad wanaagsan inay leedahay maalin muujinaysa Soomaaliya inay dhaqaaqday runtii oo ay meel wanaagsan ay u socoto. Toban sano ka hor halkaan isay ahayd cidii taqaanay ama joogtay way garanaysaa. Maantana say tahay waa ujeedna. Waxaan ka hadlaynaa, waxaan ka soo dhaqaaqnay from G to A, waxaan sameynaynaa inaan andana European style baan joognaa iyo halkaasaan maraynaa. Waxaan filayaa si aad u xoog badan inaan u soo dhaqaaqnay runtii. Mareen Cali Nurmaariza, CBA TV, Muqdisho.